سيد محمد عبد الله حسن يسوع تلح إحنا كوي الله كسر تلح برتن كده وسك كبد وليبة سيد محمد عبد الله حسن من نور هاي نك هذا عيال كذي عروس هذه هو عبد الله كي تلقي بريء وقاطع ولا قال الله قد كي إسلام نمد إسلام كوي بسوا كامي يلا بعثنا قرن كا يلا بعثنا بالبحر تابع كل إنسان كوي أقانا فلوس سود دردريات تمر كتبة الجلية أو تطلع أنا نك أقانا هاي وروان نك أقانا لا هيستورد على افتضحوا له ما يستقع حر نغكرة من الله هايستو بل إذا كقرة كأي مكان تدبق قوتا الله سعانات كو حيرا ما عالينتا إنو البهانتا هل قوتا ويران درجة للسينما وارقوني حيرا دي مطاي لكن إن أنا وحبابا ويرريش أو حالكن دمر كالله رفان هيا أو عالا يرد تسوق عطو بالعنا المرسة وطشو ميرا السنة هيا وارا أنا قلنا ما هتشبا دير سيد كي تليح على الغلطة دارك تيبا نكسر رين إحنا هذا خيد بذلان الله سعانات يدو هايستان نكسر dawladdi siyaad baraneeyo meel uu haystaan ka saaro naxa la sheeydaan ku yaal aniga ilaama murmi kartid horta maalin xiniyeeyo weero dhilka iska jar marka dhilka iska jarto iyo dhubka lagu tolay ila sheekaysaader oo meel hani soo qabay ku dhe waa ku sidee meel garan haynba in aniga siidka liqayahay dawladdi maxamaas qaliqay tima jarta liqay war meel garanay maxamaa walaantay maxamaa ku dhima miyaa aqli lahayn aad waliba ninkayga intaas oo dhan geystay maanta kaliya ninka kaliya faani kara aad waliba halka jeejida la soo fadhiisanayso de horta meel weer TikTok waxba lagama xoreeyo meel weer oo BBC yadeeda aad u daa ku sheegaya FIFA wado oo halay ilaahdo dulbaciidankii dulbaantay khaatumo xeer laba xeer oo 17aad iyo 18aad iyo 2aad iyo 2aad ku waabaristo gambu ka dhiga markaasan xiniya markaasad xiniya ka hadli karta laakiin inta marka dhex jooga oo caalan dhex siita haween oo tomar kula kulmo weer aad xidha adan aniga lama sheekaysan karo rumba ku sheegay aniga aad dadka noocaas ah lama murmo rumba ku sheegay dabka saara mumnin aan anigu adeer dameer aan saaran hay dhuusay waxba ma qaadan ninka dhul baahantay haddu Soomaaliland doonay welcome hadii kale baabacada tii ma ka soo bixi adoon ba calanka ku dhaxmeereysan iyo laascaano waxaad qabanaysaa wax waa iskuulkaaga iska xidho iyo balcaamadaadu ku mudaharaato iskuulkaaga ku mudaharaato iyo jaamacadu ku mudaharaato ma wax kale aad qaban kartaa miskiin baatay riyoonaya ciidanka qarku ku saaw taxta xirriyada jooga iyaga saaw